fadlan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaaraha. Talyaaniga horyaalkiisa markaan fiirno maanta kulamaha la ciyaaraya, laba kulan aa jirta, Juventusna ciyaareysa, Inter Milan way ciyaareysa, balse wararkan ku horumari doonaa talyaaniga saaka kooxda kubadda cagta ee Juventus ay aaminsan tahay Cristiano Ronaldo in wax badan uu kusoo kordhiyey kooxda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Massimiliano Allegri ayaa aaminsan in Ronaldo spirit iyo weliba niyad furnaan uu kusoo kordhiyey kooxda kubadda cagta Juventus, sidaa darteeda mar walba way adkaan doontaa, ayuu yiri xidigan, inuu cadaadis dareemo ama culays uu ka dareemo marka la fiiriyo dhanka maamulka iyo sidoo kale dhanka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Cristiano oo ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ee kooxda Real Madrid kana soo tagay, wuxuu kusoo biiray kooxda Juve. Waxaa marka waajib ah in mar walba xidigan diiradda la saaro qaabkii uu kooxdan kusii joogi lahaa sanadaha soo socda. Waxaa kaloo la sheegay Ronaldo wararka ugu waaweyn ee jira inuu aqbalay 2 sanadood oo xabsi ah in maxkamadda marka ugu dambeysay xidigan uu kasoo muuqday. Juventus xidigeeda ayaa hadda aqbalay kiiska canshuuraha loo heesto 2 sanadood oo xabsi ah, ayuuna xidigan geli doonaa 14 bisha January ee 2019 ayay maxkamadda ugu dambeyn ku dhawaaqi doontaa go'aankeeda ugu dambeeya oo ku saabsan kiiska canshuuraha ee Cristiano Ronaldo. Kiiskan ayaa xidigan reer Portugal waxaa lagu soo eedeeyey 2017-kii markii la sheegay inuu lunsaday canshuur 2014-kii. Labadaasi sano canshuurtooda laga rabaa oo Spain ma bixina layiri. Real Madrid xidigeedii hore ayaa hadda 1.4 milyan oo lacagta euroga ah loo heystaa 2019, sidoo kale 1.7 milyan oo 2020 iyo 3.2 milyan oo 2013 iyo 8.5 milyan oo 2014-kii. Laga soo bilaabo 2019 ilaa 2014 canshuuro gaaraya ayaa loo heystaa. Guud ahaan marka la isku dardaran canshuurtaasi waxay gaaraysaa sida majalada AS ay shaacisay 13.4 milyan ay gaaraysaa, waana sababta maxkamadda bisha January ee 2019 ay ugu dhawaaqi doonto kiiskaasi. Wararka waxay intaas ku sii darayaan lawyerka Cristiano Ronaldo Jose Antonio Choclan inuu isku dayay inuu arrimahani oo dhan soo gabagabeeyo, balse waxaa beddelkeeda ay ogolaadeen inay bixiyaan lacag dhan 375,000 oo euro si kiiskan loo xaliyo. Waase laga diiday, maxkamaddu waxay ku adkaystay in kiiskan la baahiyo kadibna cadeymo iyo markhaati loo keeno Ronaldo maxkamadda lasoo saaro. Ciyaaryahankii hore ee Manchester United ayaa hadda kasoo muuqan doona maxkamadda isagoo xilligaasi saxaafadda xitaa la ballamin doono si ugu yaraan kiiska loo ogaado inuu Ronaldo qirtay in canshuuraasi laga rabo kadibna lacagta uu bixiyo. 2 sanadood ee xabsiga loo soo laabtay Ronaldo, kiiska 2 sano ee xabsiga wuxuu fursad u heystaa in si shaqsiyan u gato oo 2 sano maxkamadda uu lacag siiyo, sida ciyaaryahanno badan oo hadda kubadda cagta ciyaara ay ku xukuman yihiin in kiisaskooda ay gateen. Maxkamadda ayaa la keeni doonaa layiri Ronaldo isagoo isku diyaarinaya hadda kulamo kooxdiisa ciyaari doonto oo zeeriyeeda uu ku jiro. Dhanka kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta AC Milano waxay doonayaan in wax badan kooxda isbedelo lagu sameeyo maamulka sare ee kooxda Milan. Ciyaaryahanay baad goobayaan bisha January inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, kadib markii UEFA ay ku dhawaaqday in AC Milano wax badan oo loo heesto oo ku saabsan dhanka kiiska suuqa kala iibsiga. Paolo Scaroni wuxuu hadda soo jeediyey in kooxdiisa isbedel ay sameyn doonto. Corriere del Sport oo kasoo baxda gudaha dalka Talyaaniga waxaa lagu soo warramayaa in arrimaha gaarka ee Milan waa shaqsiyaadka Milan maamula iyo sidoo kale arrimaha kooxda in la kala saaro, sababtoo ah waxaa jira ciyaaryahanno iyo waliba maamulo kooxda jooga oo kiisas kala duwan loo heesto. Milan hadda waxay diyaar u tahay in marka la gaaro bisha Juun suuqa kala iibsiga ay ku laabato, maadaama 2017-2018 boqol iyo 23 milyan ay luus gareeyeen ama ay ka luntay,
waxay doonayaan si maskaxiyana inay suuqa kala iibsiga u galaan una soo qaataan ciyaaryahanno badan oo ka ciyaara horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Luka Modric iyo Antonio Conte waxaa lagu soo warramayaa inay ku wajahan yihiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waxaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigi doonto Luka Modric iyo sidoo kale tobare Antonio Conte. Kooxda ka dhisan horyaalka Talyaaniga Serie A hadda waxay u muuqataa isbeddelo badan inay sameyn doonto. Juventus iyo sidoo kale kooxo badan ayaa rabaan in Luka Modric ay helaan, balse kooxda kubadda cagta Milan ayaa hadda jirta baahi badan oo ay u qabto ciyaaryahanka reer Croatia. Garoonka San Siro waxaa isku arki doona marka xidigii hore ama shakhsiyaadkii hore ee Madrid ka shaqeyn jiray haddana halkaas isku ballansaday. Modric oo 33 sano jira ayaa lala xiriirinayaa inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan kadib koobka adduunka xidigan wuxuu u muuqdaa inuusan heshiis iyo weliba qaab ciyaareed fiican uu kula jirin kooxdiisa. Kooxda ka dhisan Talyaaniga waxay aaminsan tahay ku guuleystaha Bologna d'Oro inuu doonayo tartan cusub iyo sidoo kale horyaal cusub si uu lacag badan u sameeyo. Weliba Ivan Perisic iyo Marcelo Brozovic iyo Simon Fleischko ay dhammaantood ku wargeliyeen in xidigan uu imaan doono. Cristiano Ronaldo oo Madrid ka tagay Juventus ku biiray ayaa ku dhiirigelinaya ciyaartooyda qaar inay halkaasi aadaan. Tobare Luciano Spalletti Brescia ama cadaadis xoogan ayaa saaran oo kaga imaanaya markii Champions League laga soo saaray kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana shaqadaasi loo rajeynayaa in loo dhiibo tobare Antonio Conte. Antonio Conte oo ah tobare inta badan Talyaaniga yaqaana hal sano oo ugu dambeysayna wax shaqo uusan qaban, ayaa hadda la rajeynayaa in marka uu dhammaado mushaaraadka uu Chelsea ka qaatay inuu qaban doono shaqada tobarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Inter Milan dhankeeda waxaa la soo warinayaa inay doonayso sidii ay wadahadalo ula furi lahayd qaar ka mid a ciyaartooyda kale ee ka ciyaara horyaalka Talyaaniga Serie A. Milan waxay u ogolaan doontaa tobare Antonio Conte inuu kooxda kusoo kordhisto ciyaartooyda uu rabo ee ay suuragalka tahay in uu suuqa ku geli karo. Yacni waxaa loo ogolaan doonaa in la siiyo lacagta suuqa kala iibsiga haddii uu rabo inuu isbeddel ku sameeyo kooxda. Mauro Icardi wuxuu diyaar u yahay inuu heshiis cusub u kordhiyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milano Mauro Icardi ayaa heshiis cusub kordhin doona ilaa 2023-7 milyan ayaa sanadkii la siin doonaa iyo gunnooyin gaar ah. Waxaa sidaa warinaysa Wandanara oo ah wakiilka xidigaana xaaskiisana waa ay tahay. Wandanara oo ah wakiilka Mauro Icardi waxa ay sidoo kale sheegtay inay jiraan dalabyo badan oo ka imaanaya in ciyaaryahanka la iibsan rabo, balse waxaasi way adkaanaysaa in xilligan la aqbalo ama la fuliyo sababtoo ah ciyaaryahankan wuxuu ku qanacsanayaa nolosha magaalada Milan iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan ayuu doonayaa inuu iska sii joogo, waana sababta ay hadda u adkaan doonto in xidigan la helo. Jorgen Kelo waxaa lagu sameeyay qaliin guuleystay. Jorgen Kelo ayaa qaliin dhanka jilibka lagu sameeyay. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay muddo badan inuu garoomada ka maqnaan doono sababtoo ah kooxda Juventus ayaa xidigan dhaabacadiisa marka ay soo laalaabteen kadib operation ku sameysay. Juventus sidoo kale waxay soo saartay safka 23-ka ciyaaryahan ee Turin wajihi doona kulan weyn ayaa ka dhici doona horyaalka Talyaaniga Serie A marka ay is arkaan labada kooxood ee ka dhisan halka magaalo ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Torino. Walter Mazzarri ayaa hadda safkiisa iyana u diyaarsan inay wajahaan kooxda kubadda cagta ee Juventus haddii kulankoodii uu noqdo kulanka magaalada ugu saameynta badanna. Waxay noqon doontaa in Juventus caawa tartan adag amaba loolan adag ay la kulmi doonto. Ciyaarta caawa waxay soo geli doontaa Talyaaniga midna waxay soo gelaysaa 2 saac waa Inter Milan iyo Indonesia, 4 saac barna waa Turin iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaan ku hormari doonaa Inter Milan. Inter Milano waxay joogaan gurigooda, waxay ka niyad jabsadeen inay ka hareen tartanka Champions League markii PSV Eindhoven ay gurigooda uga badin waayeen, waana sababta hadda shakiga loo gelinayo mustaqbalka tobare Luciano Spalletti. Dalberta ayaa ka maqan sidoo kale Rachen Ngolana shakiga gelinaya, Matias Vecino ayaa shakiga gelinaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Joey Mario ayaa kulankan la ciyaari karin maadaama xidigan ay adag tahay inuu kusoo bilowdo kulankii Champions League uu seegay. Rachen Ngolan ayaa sidoo kale la rajeynayaa inuu soo kabto dhaawac dhanka jilibka uu qabo darteeda. Matias Vecino Sillamida ayaa dhexda ciyaari doonaan. Inter Milano ayaa mar walba la arkay iyadoo 2 gool iyo wax ka badan dhalinaysa 8 kulan ee ugu dambeysay Udinese ee wajahday tartamada oo dhan. Sidoo kale Inter Milan ayaa badisay 5 kulan ee ugu dambeysay horyaalka Talyaaniga Serie A ay gurigeeda ama garoonka San Siro ay ku dheeshay. Inter Milano shabaqeeda goolal ay ka ilaashatay 4 kulan ee ugu dambeysay Serie A ay dheeshay. Sidoo kale Inter Milan ayaa badisay 6 ka mid ah
todoba kulan oo Udinese ay tartamada oo dhan la dheeshay. Inter Milano ayaa dhalisay ugu yaraan 2 gool 6 kamida todoba kulan oo Udinese ay tartamada oo dhan ay wajahday, halka Udinese ay ku guul dareystay inay badiso 9 kamida 10 kulan ee ugu dambeeyay Serie A ay dheeshay. Marka rekordadaas ayaa u diiban gashan labada kooxoodba, midna waa high midna waa low, labadaasi ayaa caab ciyaaraya. Dhanka kale Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Turin 4 saac ay bari ciyaartooda caaw soo gali doonta, waana kulan muhiim ah iyadoo kooxda kubadda cagta ee Juventus qaar ka mid ah ciyaartooydeeda ay ka maqnaan doonaan. Si la mid ah ciyaartooyda maqan waxaa ka mid ah Andre Barzagli, Matia Mosai Kin iyo Bentancura ayaa ka maqan. Rodrigo Bentancura ayaa la rajeynayaa in kulankan ganaax uu ku seegi doono. Emre Can ayaa isna soo laaban doono inuu qadka dhex ciyaaray u badan tahay. Juventus ayaa badisay todobaadkii kulan ee ugu dambeeyay ay ciyaartay ambanaanka ku soo ciyaartay Serie A, halka Juventus ay dhalisay ugu yaraan 2 gool todobaadkii kulan ee ugu dambeeyay Serie A ay banaanka ku soo ciyaartay. Sidoo kale Juventus ayaa shabaqeeda goolalka ilaa heshtay 4 kulan ee ugu dambeeyay Serie A. Juve ayaa hadda guuleysatay qaybta hore iyo qaybta labaadba 6 kamid ah 8 kulan ee ugu dambeeyay ee Turin ay wajahday. Sidoo kale Juventus ayaa shabaqeeda goolalka ilaa heshtay 3 kamid ah kulamada ay wajahday kooxda kubadda cagta ee Turin tartamada dhan. Turin waa guul dar la'aan 9 kamid ah 10 kulan ee ugu dambeeyay Serie A ay dheeshay, marna waa ay badinaysay marna bareejay gareysay. Saa darteeda laba gool iyo gool inay kooxda kubadda cagta Juventus badinayso ayaa caawil la saadaaliyay horyaalka Talyaaniga Serie A kulanka weyn ee u dhexeeya Turin iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Juventus. Fallan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta.